maalintii saddexaad gale ee ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa maanta ololihiisa koobaad u soo bandhigay xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana kumannaan taageerayaal oo sitay calanka muuqa dheer ee astaanta xisbiga mucaaridka ee wadani iyo waliba astaamaha iyo boorarka ay ku xidhan yihiin murashaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ay maanta soo bandhigeen cududooda taageero waxaana ay taageerayaashani buux dhaafiyeen jidadka iyo sharaaciyada ay ku dabaaldegayeen iyagoo socdaal dheer ay ku soo mareen qaybaha magaalada isugu soo beeshubtay goofagar oo loo asteeyay ugu horeyntii waxa halkaasii kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani ee gobolka Daadmadheedh marlabaad waxaan idinku mahadcelinayaa sida balaaran ay isu soo abaabisheen وقد صوغي بكشين ماني تاني ولا حزبك وداني وولها سلانتا انتا هدان كو دافو تاغيرياشا قيماها اي قاياها بدن اي مانتا اودو اينا سو بوحدافيي اي حزبيادي كلا مانتا معارضكي او حنقول حزب معارضكي كيابي الا حزب حاكم كي شالاي اولولينايي sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay murashaxiinta golaha deegaanka ee ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee wadani iyagoo kula ballamay taageerayaashooda inay ugu hiiliyaan fartooda waxaanu anagu insha Allah taala aanu targeerin doonaa insha Allah taala sidii aynu u horumarin lahayn gobolkeena Daadmadheedh ama degmadiisa Oodweyne runtii waa gobol ballaaran وآد يا آد وديجان كيسو باللارين يهاي باهي ساساس سجينا يهوسيان مركل يجو ديجان هذا هوسي ما دوردن دقمتو ما هالشقالة وحن سمين دورنا شقا أور إلا بقول تضبطنا شقا قلين دولة هوسا دقمتو وحي أهان شرط دموعي كوجد دخل جبادن دولة دي لسكورن شري بريقل ورن شري سوماليا وحن حوجا صار هنا ندخل جا دقمتو لهان شرطي إيه كبادن عن سمينه waxaan ula dagaalamay doonaa musuqmaasuqa laaluushka iyo eexda iyo tuugada hantida umada magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi astaantaydu waa 305 waxaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne waxaan ahay lin injineera waxaan insha Allah taala cabashooyinka ugu badan ee degmada yaala guriyaha iyo wadooyinkii baa isa soo galay insha Allah master baleenka iyo toon baleenka waxaan noqon doonaa mid idii saxa taxigta waxa weeye dadku waxa weeye in ay qiimeeyaan maanta waxa weeye maalintii aad dooraneysay qofka aad doonayso in uu wax ka qabto degmada magacaygu waxa la yiraahdaa Jaamac Abdullaahi Xirsi lambarkaygu waxa weeyaan 304 marka waxaan doonayaa in dadweynaha Daadmadheedh dhammaan ay codeeyaan ay codkaysiyaan hadii la yiraahdo waxaan rajeynayaa in aan wax ka qabto حاجة بولشدة مجرنا وحيابها أساسية سدا بيها عافيماتك دم أنا أقول حنا الحلبان كشر الحين قلنا دقيقة كود وين قبل كذا مرن حسب وطني أستانت يدرو حوي 307 أما صدق بقولي تصدق إن شاء الله تعالى وحنا ندير الشينية قول بندير الشينية قول بندير الشينية inta waxaan ku darayaa musharaxiinta waxay ku yimaadeen meesha talo mid kasta waa la dooranaya cid baa dooran soo codeynaysa xarafii lagu reebin doorashadu iska sharaxay gobolka Daadmadheedh anigoo iska soo sharaxay degmada Oodweyne oo ah xildhibaanadii hore u joogay sideed sano u joogay waxa mar labaad iga soo celiyay sidii dadka Daadmadheedh aan wax ugu qaban lahaa sideed sano hore dabadeed imika aan dib wax ugu qaban lahaa gobolku aad iyo aad ugu baahan yahay wax ka qabanayna waxa kamid ah arrimaha bulshada waxbarashada caafimaadka weyne amba gobolka Daadmadheedh waxyaabaha aynu tabayna waxa kamid ah iyadoo midba mid ka daran tahay maanta dadkii faraha badnaa ee isu soo baxay xisbiga taageerada u muujiyay waa maalinta ay khayriyada sharcigu ogoliyay in loo furo miyaynu khayriyad leenahay waxaan halkan ka ballan qaadayaa in waxqabadka koobaad ee aanu ku talaabsan doono anigii xildhibaanada garbahayga taagan ay noqon doonto khayriyad qurux badan oo maanta oo kale marka ay dadku san u soo fatahaan lagu maamulo oo lagu kala xareeyo oo si fiican khudbada looga jeediyo la isku dhageysto waxaanu ballan qaadaynaa inaanu soo celino bilcadii waxbarasho iyo taariikhdii waxbarasho iyo qiimihii waxbarasho gobolka lahaa ee dhammaan qarankii hore la isku oran jiray jamhuuriyaddii Soomaaliya looga iman jiray waxbarashana looga soo dooran jiray inaanu dib u soo celino taariikhdii waxbarasho gobolka lahaana dib u noolayno ayaanu idin ballan qaadaynaa waxaanu idin ballan qaadaynaa caafimaadka oo runtii marka dhakhtarkeena caafimaadku uu shaqeeyaa laakiin heerkii bulshadu u baahnayd inaanu gaarsiino isgarab taagno ee maxaan ku yiraahdaa dadkan reer gobolkan Daadmareen caafimaad ku filan hooyooyinka dhalaanka iyo bukaan jiifkaba aanu runtii isgarab taagno waxna ka qabanaan xagga caafimaadka idin ballan qaadaynaa inaanu dhaqaalaha yar ee aan badnayn ee degmada ka soo baxa inaanu idin ilaalino oo wax oo aanu idin kantaroolo oo hadduu baxayana wax bulshada wuxuu tara uu ku baxo ayaanu idin ballan qaadaynaa